halkani waa wadani news. Dhinaca kalena safaaradaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi oo ka hadlay sida ay u arkaan doorashadii madaxtinimada ee Kenya ayaa bogaadinayay sidii nabadda lahayd ee nabadgelyadu ku dhehnayd ay doorashadu ku dhacday iyo sidoo kale doorkii ay ka qaateen doorashada ururada bulshada rayidka ah ee dalkaasi. Sidoo kale dowladaha gobolka oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa dhambaallo hambalyo ah waxay u direen madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay tahay waddan muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Kenya u leeyahay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka? Wariyaha V O A Khadar Maxamuud Xareed ayaa su-aashan iyo kuwo kale weydiiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Nairobi. Xareed, waad mahadsan tahay. Waa ku salaamay adiga iyo halweeneeda Voice of America iyo ummadda Soomaaliyeedna dhegaysanaysa. Su-aasha aad weydiisay waa mid muhiim ah. Isbeddel kasta oo dhaca oo dhanka wanaagga u dhaca, oo gaar ahaan midka hoggaanka siyaasadeed ee adduunka dimuqraadiga ah, wuxuu leeyahay faa'iido. Faa'iido wuxuu leeyahay dalka uu isbeddelkaasi ka dhacay, oo degenaansho siyaasadeed iyo hay-adaha dowladda sii xoogsada iyo dadka noloshooda hagaagtay iyo dhaqaalaha oo kobca ayuu dalka u leeyahay. Dalalka deriskaana faa'iidooyin badan buu leeyahay, maxaa yeelay markasta oo dalka degenaanshihiisa siyaasadeed, nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisu ay kor u kacaan, dalalka deriska isweydaarsiga dhaqaale iyo dadeed iyo siyaasadeed intuba way hagaagaysaa. Gobolkeenna aada buu ugu baahan yahay. Kenya waxay ka mid tahay dalalka gobolkeenna oo ah gobol inta badan qasan siyaasadeed ka jirto, waxay ka mid tahay dalalka lagu hirto oo ugu degan uguna horumarsan xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Marka faa'iido weyn ayaa ku jirta isbeddel nabadgelya inuu ka dhaco oo siyaasadeed inuu ka dhaco dalka Kenya. Inta badan wadamada xuduuda la leh Soomaaliya waxaa mararka qaar ka dhaca in doorashooyinka lasu qabsado oo lagu murmo, sida hadda Kenya ka taagan oo kale. Arintaasi haddii ay ka dhashaan qulqulatooyin iyo falal amniga liddi ku ah oo kale, maxaa saameyn oo Soomaaliya ay ku yeelan kartaa? Horta waxaan u rajaynaynaa dadka Kenya inay maxaa la yidhaahdaa isbeddelkan siyaasadeed uu mid nabadgelyo ku dhaca uu noqdo, oo dalka dimuqraadiyadooda ay sii xoogsato oo horumarkooduna uu sii socdo. Haddii se qalalaase dhaco oo nabadgel xun oo timaado Kenya ka dhalatay siyaasaddan ama wax kaled ka dhalatay, dani uguma jirto, wuxuu saameyn xun ku yeelanayaa dalalka deriska Soomaaliya ka mid tahay. Waad ogtahay Kenya waa deriskeenna, xuduud baynu isla leenahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool Kenya. Socodka ugu badan oo Soomaaliya dal la leedahay xagga safarada diyaaradaha waa Kenya. Marka haddii qalalaase nabadgelyo xumo ka dhacdo, dadka Soomaaliyeed wuxuu ku reebayaa saameyn aan fiicnayn. Marka aad ka fiirisid dhinaca talooyinka arrimaha dibadda oo kale, xaaladahan oo kale mar haddii gobolka ay ka dhacaan oo doorashooyinka lagu murmo oo kale, Soomaaliya maxay tahay oo looga baahan yahay tillaabooyin inay qaado? Waa arrin hadda u taalla Kenya oo daakhili ah. Marka Soomaaliya kaalin uguma baahna. Waxaan rajaynaynaa inay ahaato arrin ay maxkamadaha Kenya ay xalliyaan, laakiin Soomaaliya waxaa u eg keliya inay diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba inay ay ka ahaato dhexdhexaad maaragtay halganka siyaasadeeda u dhexeeya xisbiyada dalka Kenya. Laakiin markii ay caddaato oo go-aan u dhaco in madaxweyne la doortay la isku raacay, Soomaaliya waa dal, Kenya waa dal deris la'ah, dana badan isaga xiran tahay. Sidaa daraaddeed sida ay haddaba yeeleen madaxda xukuumaddu waa in loo hambalyeeyo, dabadeedna aynu qayb ka qaadano xoojinta
حرير كبقى عليه كان دبلوماسية كان سياسية كان ضد نبي كيان ودحية أدوما كم ضدت كاسنا وحوها وزير في هوري عرمها جلدة الصومالية أحمد عيسى عود ورمي خضر محمود حريب هالكني هو ودني نيوز.